badana toxobta waxa uu sabax xayaba kala duwan kuwada ugu badan waxa kamid ah emelada isbeddesha qallaylka maqaarka xaaladaha caafimaad darre ee maqaarka sida cambaarta finanka lafta madaxa iyo finanka kale ka falcelinta waxyaabaha madaxa la mariyo aan habooneyn sida shaambooga xaqiiqdu waxay tahay inay jiraan waxyaabo badan oo si dabiici ah loogu daweyn karo toxobta iyo cuncunka madaxa waa kuwo si dhaqso ah oo sahlan waxtar u leh waxaana lagu soo koobaa toddoba hab oo muhiim ah balim kana qadar yar ogeysiisa haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe taabo comment bixi like saar ku jijiliska ama gambaleelka si ay markiiba kuu soo gaadhaan barnaamijyada aan soo gelino siina shagre mahadsanid saliidda geedshaha waxaa ku badan waxyaabo hoos u dhiga bararka bakteeriyada iyo fangaska waana mid astaamo xooggan leh waxay duweysaa xaaladaha cuncunka ee madaxa saliidda qumbaha waxaa ku jirta saliidda qumbaha maaddo kulli ah fangaska oo aan nooleyn maqabataya waxay ka caawin kartaa inay madaxa ka saarto xaddi dheeri oo fangas ah iyo inay joojiso toxobta waxay kaloo madaxa ka dhigtaa mid ka badqaba qallaylka iyo biyo yaraanta toonta waxay iska caabidaa toonta fangaska waxaanay si wanaagsan uga saartaa toxobta madaxa ee ay sababto bakteeriyadu waxaana ku jirta antioxidants kuduu madaxa toon la burburiyey iyo malab ka hor inta aanad meelin isaga alaysiino laga helo toonta ayaa leh faa'iidooyin badan oo caafimaad khalka tufaaxa tufaaxa khalka laga toojiyo ay siinimada u leeyahay khalka tufaaxu waxa uu beddelaa si joogta ah pH-ka madaxa isiro dheelitira waxaanu ka dhigaa mid ay adag tahay koritaankooda fangaska iyo bakteeriyada labadaba tan waxay kaa caawinaysaa hoos u dhigida toxobta madaxa ku samaysanta liin dhanaan liinta acid-ka ku jirta waxay naga caawisaa isu dheelitirka pH-ka madaxa tanna waxay meesha ka saartaa xubanta toxobta iyo cuncunka madaxa hal qaado ama mal qaad oo liin la miiray ku qaskoobiya mari madaxa inta kadib waa inaad shampoo kaga maydhid ama kaga dhaqdid aloe vera dacarta waxaa ku jira enzymes kuwaas oo ka taageeri kara dib u soo kabashada unugyada dhaawacmay ee maqaarka waxaa uu shaqeeyaa inuu timahaaga ka dhigo kuwo siman oo ifaya maadada bactin oo laga helo dacarta waxay sare u qaadaa bixitaanka timaha yareynta cuncunka madaxa iyo inay madaxa toxobta ka saarto saliid saytuun waxay kaa caawin kartaa daweynta hoos u dhigidda dhibaatada joojinta biyo yaraanta madaxa iyo weliba toxobta si dhaqso ah saliid saytuuntu waxay si yaab la uga hortagtaa madaxa oo qalala iyo cuncunka madaxa oo ay si degdega u daweyso